horjoogun ku tirsan maleeshiyada la shabaab oo sahnis dhiibay maamulka degmada buur hakabe ee gobolka bay iyo waliba uu isla ka magacaabay ibraahim xasan ali iyo waliba uu isla hariray kakumida saraakiil ka sugan degmada buur hakabe ku tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyada waa inuu sahay koonto badan isu qorsheysay sahnis dhiibay maamulka degmada buur hakabe suusan ku goosada ka hada waqti jeer dhamaaday maleeshiyada la shabaab wayba uu ku hadlay sidanka suurtagal ah oo ka ya markii safarkan markaas kii hadda safarkan baahi leeyahay oo dad oo duur kaska jira duur ku roogo mana xog la kaaysa ama lehayn oo baad ka hadalay artana adba mana dibaad kale kin jeesay sida dambe may la kaliya le maslaha kale kin dilay kale iyo ka soo ay oo baad war ka badiyo een adiba la kin dilay ah nafta war ka dilay madda eh markii rag meel roogna kullay lambad qof oo askarta la ma dhor qof meel la roogan iyo mas wareysadaan lambad laga shakiisay maslaha kala mas wareysan karaan saas mana dartiye Mohamed Wantam way boqodoomiyaha degmada Buur Hakabe ee gobolka Bay wali boosina eedhan dhaway sarkaalku ku tirsanay maleeshiyada la shabaab oo hanis dhiibay maamulka degmada Buur Hakabe oo soo sheegay inta dhalinyarada kale ee la qalada sida oo kale hanis dhiibay maamuljo sidoo sanin sheegay inay u soo marqor ka beeritaan jay secret wal saadin haynalan sheegay oo hamarka shaqeeyo haaye bankooga iska shaqeeysaa oo la tashkiiliyay in harakada shaqada ma aanan magaraa shaqo kar yaas la aray sidii hamar lahan ku waday oo la jeeyay marka dibna la soo sanin sheegay inay soo qasab dibo la ka geliyay ilaa saako ibaalo ka soo jeeyay dadkii iska saaydon la ka dheerayay saddex sano ka tirsanay harakada shabaab oo runtii in badan uu sajaanis weydiyay oo daanisna aan waay oo ilaahay fursad aan si hadigeeg inuu sabaxo dadkii walaalnimada hayeen oo degmada buur hakabe hanas diibe ya ilaahay ka dare inuu sadigeeg hanad dare Ibraahim Xasan Ali iyo waliba uu sahay horjoogaynta badan qaabilsanay deegaanadii hooska degmada buur hakabe isna hore dhawaan saaxiibadiisa oo lama ku tirsan maleeshiyada la shabaab iyo hanas kadiye maamulka degmada buur hakabe Ibraahim iyo waliba uu sahkeesan isdiwojay hella deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyarada ku jeedinta badan iyo hanas diibaha maamulka Koonfur Galbeed Faisal Dawood Sanke JTV Baydhabo